دمان تود وحن هلكن دجنين كم الطنبيس أو قد درنا هذي شو شو هاي أنا وش هاي قعدت كل شيء قعدت بوليس كجبان ما يان وانا الله سوق قبل طورا مال مال محكمة ده شرعينا وهرجين طورا كج هذا برعة ده يعني من كجاديد كفرفران هي توك تكو صوبتين مقالة ده كروح هلكن فرنين دجنين أو قد دريا ده ككوها والله ما ندوريا كجناع سجيس عبيتان كيسة استعمال كيسة سوق جلين تيسة كقرية يجري يسوق قرية استورها تودجها كسوق جلية يك إيبيا يك عبة لما أنت تدو حن هلكن دجنين كم الطنبيس أو قد درنا هذي شو شو هاي أنا وش هاي قعدت كل شيء قعدت بوليس كجبان ما يان وانا الله سوق قبل طورا مال مال ما حكم ده شرعينا وهرجين طورا احدي بدي الباب كان سوق الدين وحاجه بدنا دقيو شبه ان كلبو اين رياي هور تاجاي انا وكاركو هيا كيغو اينو كوكامو كلي شرفيو اما كرو دكو سيح داي بدي الباب كان سوق الدين وحاجه بدنا دقيو شبه ان كلبو اين رياي هور تاجاي انا وكاركو هيا كيغو اينو كوكامو كلي شرفيو اما كيغان قاعد ابانا هو عدو كوم عبان كو هاي يقبو دير ابانا هو بلشدا كربانو ايه وشان كو قدا من هاي الله هايو الله هايو ايو كركلا ايغان قاعد ابانا هو عدو كو معبان كو هاي يقبو دير ابانا هو بلشدا كربانو ايه وشان كو قدا من هاي الله هايو الله هايو ايو كركلا waxaan noo joognaa halkan hadii la yiraahdo shaqadii caadiga ahayd ee booliska ee uu booliska u aasaasnaa oo ka hortaga dambiyada iyo ka tabadankeedaba waxaan u joognaa halkan dam ka hortag baynu u joognaa wax la baaraya dhamaan gaadiidka sababta loo baaraya ma wax soo kordhay culays kale oo jiro amni darrana ma jirto laakiin waxa loo baaraya la dardar gelinaya nabadgelyada iyo amniga wax kasta oo u xun nabadgelyada waa laga hortagaya haday tahay maandooriye haddii tahay nooc kasta oo magaalada looga shaki maandooriyasha ee tuugta ee kuwan gaadiidka furfuranaya ee tuugta xiyaabaha soo dhan baa ciidanka booliska hortagay ciidanka booliska waxay ku amray yihiin oo shaqadoodu ay tahay inay ilaaliyaan amniga gudaha tii uun baan ku jirnaa wax kale oo dhibaato ah oo dhacay ma jiro roondooyinka dheeraadka ee magaalada la soo gelinay waa sugida amniga oo kaliya uun sugida amniga oo kaliya ayuun baa loo soo gelin roondooyinka magaalada waana shaqo caadi ah oo joogta markasta waxaan halkan fariin uga dirayaa mahadnaq looga soo jeedinayaa bulshada gacan siisa booliska ee la shaqeysa dadweynaha la shaqeeya booliska ee gacan siiya boqolkiiba 99 ama boqolkiiba 90 inta ugu yar waxa weeyaan oo ay inta ugu badan way la shaqeeyaan booliska inta xun boqolkiiba 10 ama boqolkiiba 5 kama badna marka waxa weeyaan gacan siinta bulshadana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay halka uga sii dhawaada hadii aan booliska la gacan siinin waa inaan dhammaantay wada boolis noqonin waa inaan gacan siinin waxba inooma qabsoomayaan badani marka waxaan leeyahay aad ba ugu mahadsan dadweynaha booliis gacan siyaana waxaan kaloo halkan fariin digniina uga dirayaa dadka ku hawlan maandooriyaha ka ganacsigiisa cabitaankiisa isticmaalkiisa soo gelintiisa ka qariya ee gurigiisa ku qariya ee stoor ahaanta u dhiga ka soo geliya iyo ka iibiya iyo ka caba dhammaantood waxaan halkan digniin kama dambeys uga dirnaa hadday jooji waayaan hawsha ay gacanta kula jiraan gacanta booliska ka gaban maayaan waana la soo qaban doonaa maalin maalmaha ka mid ah sharcigana waa horgeyn doonaa hadday la yiraahdo nimanka caadaystay moobilada dhalinyarada ka qaada
dadka goobalada ka qaada ee burcada iyo nimanka gaadiidka furfuranaya tuugta ku soo batay magaalada iyo nimanka maandooriyaha ka garacsay iyo yaaba dhamaantood digniin baan uga diranaa halkan inay ka waantoobaan cidii ka waantoobay gacanta booliska ka fakan maayaan waan la soo qaban doonaa sharciga oo loo gudbiyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ciidankuna aad u maadsan yahay mahadna baqlaale maan u jeedinaa ciidanka booliska waxaan leenahay shaqada aad gacanta ku haysaan halkaas oo looga sii dhawaadan weeyaan waxaan doonaynaa inaanu gacanta ku qabanno oo xasilino amniga magaalada haddii la ilaado caasimadda dalka mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabayso mar kasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabayso